السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام دمانا سحابتي إذا قالية السحابتين غالية سيتين في عانتين من نبض قبتين إلهي إذن كيس وإذي رجينا ملك ستعدونك كجوكتان قير إيا فرحة لسو دوابها سكسو نقد كلو ونكسن وما موانا إيا مركلة إيا شانل كيني ما موانو إيا ساهي بذا غالية أغيار تشرفت له سو دوابها ويلكم ويلكم شانل كان إيا شانل كان كلا دبيبي دذال واسلع السيجي سو دوادا طلق تصالو اما فقو كو سو دوادا ويلكم ما شاء الله ما شاء الله حان افردنا تلوين انا اسدي رجلنا مركا قفكي نغو عصبو سو دوو ساحي بدقاليغا انتي هرا ايلا فردي سو دوادا اذين كان اسكو سو نقد كلو وناكسن هاي دي رجلين وناكسن وحان لها الله يا دمان ولا لها إلات كتبنا يو دنك عافماتك رحمك هرمونك الله يدين كالمي آمين يا ربي الله نو كالمي دمانتن هي إلدا أن هاد ربدي رجلين تيد إن ديب وإلدا لو يقانا فيه أما برو أما فايبرويد أما وحي لميدا سيس يو وحي عبكالو لو يقانو هي إلدا أن داد كالغوشي أما قبدها الغوشي ويرا وريران والول كي أها حقي حقو وي ماذا إلهي وكربة فيد الله كربة إنك قادو دمان قفل بوحو تبنايو وعليس الله كدل قادو آمين يا ربي سود بعد قيري فرح السود بعد هدي عندي رجلين ذيك السيارة إلهي بقى وحوك بروينك وحليل هذا وقتي على الصيا هدي لا تعالى يا مركه هرا هرت قبل ده ده إن عم برلا يا حن أم لا ينا يا ما لا ميل دير مخوجيني سو إسك أجو هدي كوكو طالو أم أجو صادوق قلبي نصته أدوغا سيحة تكرب اللعام inay jirti inay jirin horta bal dhaqtarka ka soo xaqiiji waxa lagu ogaan karaa maaha in la yiraahdo inta qofka la taataabto oo buraaleedahay waxa ka ku soo xin noqon kartaa cayil ama hawo ama qaras waxay noqon kartaa soo caloosho soo kuusan la iska gama qiyaasay inaad buraaleedahay soo qofka lagu qiyaasay inay buraaleedahay iyadana aheeyo u tiri ee saas ku aamintay hubsiina halaal siista bal dhaqtarka ka soo ogow maanta dalkii dibadda waa lagu soo ogaa karaa arrinkaas ilaahay baa wax ogey marka baaris fibroid ama cyst aan baaris lagu ogaanin oo scan iyo lagu saarin ino baaris fiican ma la sheegi karo malamalo maya malamalo niyad ilaahay ka jabeyso wax fiican maaha marka buraduna dhowr nooc ay noqotaa mid yar yar ay noqotaa mid lagu yiraahdo waxba kuma dhibeyso hadii ilaahay ilmo kugu siinaa waa ku dhali kartaa ay noqon kartaa mid waaweyn ee dhiiga ka jiqdo waxay noqon kartaa raximka mid xataa ku sii deyso hormoon raximka oo aadan caadoon karin oo iyadiba ay qaadanayso wixii soo galo dhiiga raximka ay noqon kartaa mid adibaad ku keento xagga jamaaca xanuun kaadida aadan cisho karin dhabarka aad ku xanuuno noocyay noqon kartaa marka xaggee ku taalaa meeshay ku taalana waa muhiim fibroidka ama siska waa la ogyahay meelo badan ay gashaa fibroid iyo polycystic ovarian syndrome waa kala labo fibroid ka waa burooyinka raximka gudihiisa ku yaala ama banaankiisa meesha PCOS ne oo inta badan lagu tilmaamo gudaha ugxansidaha probiotiku meel kasta u gali karaa laakiin inta badan waxa la yiraahdaa ugxansidaha wax ku habsadee waa siski oo un weynaabay marmar waa yar yar marmarna waa weynaataa marka kaasi gooni uga soo hadli doona insha Allah haddii Ilaahay karaale noqdo arrinkan marka diagnosis gabdhaha lagu sameeyo qaasahan gabdhaha baby rabo hormoonka cilad kala kulmay caada qalqal kala kulmay ciladahan ay ku soo noqnoqotay in hakadka keenayo Ilaahay baa bixiyay awlada inta badan qaateerta waxay dhahaan halaga soo gooyo laser ha lagu soo gooyo ama qaliin ha loo maraa caadi qaliin sida baby in laga soo saaraayo amal qasahan haday badan yihiin la dhowr iyo toban xabo amalay kaalo la tookale iyo marka ilaahay baa garanayo hadii qalinka ilaahay wax kugu siiyo hadii qalinka ka bacdi jugjug halkaaga joog iyo waxba kugu kala soconaynin isla tacaalka waqti uu rabaa juhdi uu rabaa jacayl uu rabaa duco uu rabaa nafaqo uu rabaa asigana tacabkaasaa ku jiro marka maadaama aan dadka kala shaqeeyo dhiirigelin siiyo nafaqo u tilmaamo dhaho waxba maaragtay ha ka walwalinin ilaahay talada u daaya labada optionba waa idiin banaan tahay inaad qaliin ku dhaqaaqdo iyo inaad isla tacaal ku dhaqaaqdo marka qofku choice uu leeyahay
marka hore tartiib noqo. Horta kow, haddii dhakhtar loo tago, ogaansho ugu tag siday wax jiraan. Haddii lagu dhaho burooyinaa jiro, then cadadooda waa intee, sentimitirkooda waa intee, ama weynaan sida qaarkooda xabad liima bambeelma la-egyihiin, qaar liima dhanaan la-egyihiin, qaar canab la-egyihiin, qaar xabad galeey la-egyihiin, qaar bariis la-egyihiin, qaar masagi camal yar yar ay siiyihiin. Marka qaarkood maba la detecti karee karaba, kaamirada masoo qabanayso, iskaanka masoo qabanayso, laakiin yar yar waaye, raximka gudihiisa ku jiro, sida maaragtay nafra yar yar oo rubsigo camaleh oo ku firdhisama camal meesha. Maxaa koos garay? Inta badan waxaa la yiraahdaa nolosha distresska ah, dadka xanaaqo, dadka buuqo, dadka cunno fiican qaadanin, dadka caloosha bixinin, adigu waa un wax bakteriya waaye, sidii lagaa rabay, maadaama aadan ahayn oo cunooyinka kugu haboon iyo hawsha kugu haboon aadan sameynin ayay kugu dhacdaa. Dadka African Americanka waxaa la dhahaa saddexdii gabarba gabaraa qabta fibroid, waayo annaga waxaan cunnaa wax la shiilo. Cid waxaan u jecelnaa bur la shiilo, hilib la dubo oo la shiilo, oo saliidda lagu dhex shiilo, sida suqaarka iyo waxa sida loo suugada iyo kafee. Kafee hal mar ma cabno, laba mar ma cabno, waxaan doonaa iska cabnaa qaxwaha, kafeega, shaaxa, macmacaanka, wax muu aaba yeelno, waxaan iga dhaaf, caafimaadkayga muu fiicna ma naqaano. Soo saasaa u dhaqanaa marka. Marka maxaa qaldan, maxaa qaba kartaa, da'dee jirtaa, dantaa ka leedaa, maxay tahay raximka inuu nadiif ku noqdo. Mararka qaarkood isla tacaalka waxaa kuugu wacan muraadaa leedahay, ama xanuunaa ku dhibay oo muraadkaagu waa inaad caafimaad hesho, ama muraadaa leedahay oo raximku waa gurigii beebiga. Marka inaad beebi dhashaad rabtaa, beebigana Ilaahay baa bixiyo. Marka danaa leedahay, amaba howlo kaleaad gabtay sida socod dheeraadan lahayn, istaag badanaadan lahayn, musqushaa ku dhibayso, saxarada way kugu istaagtaa, kaadida miceshe kartid ama way ku gubtaa, dhinacyo badanaad xoogaa dhibaato kale kulantay, ama calooshibaaba kusoo buuran oo inaa uur leedahaa lagu maleeyaa. Marka fibroidka niyadda muu fiicno, absolutely niyadda muu fiicno. Marka maxaa la sameynaa? Talawaatii Ilaahay, of course waa la shuuqiyaa si dabiici, laakiin wadaa loo maraa, wadadeed nafaqa badanaa loo qaataa. Ogaasho dhakhtarka hal mar soo ogow maaha, bliis iska dhaafa maaragtay fikradda noocaasa. Mar haddaa dhakhtarka u tagto, haddaad weliba aad wax qabato, sida haddaa jiim bilowdo, haddaa socod bilowdo, haddaa nafaqo bilowdo, haddana dhakhtarkii waa inuu noqotaa, ama 3 bilood ka bacdi, ama 6 bilood ka bacdi, haddana isa soo baar. Hadday soo baxdo, dadaalkaagii inuu meel kaaga soo baxay, maasha allah, oo burooyinkii shuuqayaan, ama isbedelba aa aragto intaad isla tacaalka waddo, oo markaa caado maqnay timaado, ama caadaha ku xanuunsan jirta xanuunkii Ilaahay kaa dulqaado, ama caado tiro badneed ay noqoto normal, ama caado aan soo bixi karin ay si fiican usoo baxdo, ama wax qashinaba kusoo dhaafeen, niyadaada way samaane. Waayo marka gabar lagu yiraahdo ama intay cilad isku aragta dhakhtarku u cararto, then ciladii sidii ay ku tabaysay, ku tuhmaysay fulixantiisa ma moogaal yiri ay soo boodo. Marka next time aad caafimaadkaagu wanaagsanaado, insha allah indhahaaga ku macalinaa layiri, kabacdina dhakhtarkii uu confirm gareey inaad xoogaa okay tahay, then waa ku kaasaa dabiibka la sheegaabo, waa isku dadaal, dabadeedna isbedelkaaga arag. Marka ilmaha Ilaahay baa bixiyo, hase yeeshee raximku waa gurigii beebiga, beebiga lugta kaama gala, garabka kaama galo, calooshu kaa galaa, qaas ahaana raximku galaa. Marka haddii uur la qaadi waayo, Ilaahay baa bixiya, laakiin maxaa qaldanaan kara dhankeenna markay noqoto, dhanka xaajiga markay noqotona, next time waa kusoo hadli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, dhankaaga markay noqotona maxaa qaldan. Soo haddii dhankaaga tahay oo caadaba ay kugu dhicin, hakadaa jiro, dhaladhalo fiican aadan haysan, ugxaanta bil walba aadan helin, inkastoo bilbil ugxaanta ay funda iska noqon karto, ay kuu goyn karto, amaba aad ka daali kartid, ama aad ka daahi kartid xilliga la baaro, Ilaahay baa garanaa goorkay soo baxdo. Marmarka qaarkood 3-4 bilood aada mashquul u tahay, ukuntaadina waa soo baxday, adigana waxaa laga yaabaa inaadama baarbaaris iyo waxa aadan u xoogkelin. Marka ilmihii Ilaahay ku siinaa, dee cidna lagala tashamaye, dadaalkuna ma reebano. Marka soo dhawaada kheyr iyo farxad, soo dhawaada meesha meel dhiirigelin waaye, marba waxaa soo galo, soo hadba si aan usoo galaa, hadba saan firaaqa idinkugu helo waaye. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan.
haddii fibroid ama buro lala tacaalayo, fadlan horta marka hore waqti siiya. Waqti markaa naftaada siisid, nafaqo fiican aad u barato, nafaqadina aadan ka cagwareejin oo toos u qaadato, isbeddel waa la arkaa, isbeddel kheyr qaba Allah keenay. Marka gabdhaha cagta wareejiyo oo nafaqada toos u qaadanin oo dawooyinka ka carcararo oo haday doonaan gadan karaynin amaba isku taxluujinaynin, hadda adigu saad ugu cag wareejiso unba xaalkaagu yahay. Waayo gabar quraacdeeda wacanta, qadadeeda wacanta, niyadeeda dhisanta, qur-aanka ilaah isku akhriso, jiimka tagto, jimicsi samayso, masaaj samayso, kan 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 wax walbo laga rabo qabsato, ma la jaan qaadi karno. Gabadhaas maasha allah, maasha allah arrinkeedu wuxuu ahaa arrin si fiican oo qurux badan isku raacay oo ahay sax. Marka saasaa la rabaa gabar walba inay danteeda qabsato. Anigu waa iga dhiirigelin, dantaada qabso, of course daaca kugu socoto, meesha aad caafimaadkaada ka taagantahayna adaa garanayo, iyo muraadka aad leedahay. Yaasi dabiiciya waa loo xaliyaa fibroid ama cyst, laakiin hey adigana waa inaad ogolaataa wax loo cuno, wax loo cabo, wax loo marsado, si wax loo xeeriyo. Ilaahay bay awood u sugnaatay, dad badan ay ka shuuqday, qolof camal iska soo dhacday, xub camal caadadii isa saxday, riximkiina uu nadiif noqday. Waa riximada qaarkood waa ogtiin gabdhaha qaar qaliinaa loo diyaariyey, sida babyga loo jeexa markii sesarianka la isqalaa camalaa loo diyaariyey, way u beerdhigi weysay, way ka baqatay, marka dhanka kale ay u kacday. Marka adna waxbaad ka tegaysaa cunto soomaali, laysinnimo, wada jimicsi wax sameynaynin, nafaqaa gadee, on time ku qaadanay, cuntadaa bedelay, ilaahaa baryay, hawshaasaa ku jirto. Marka daas waaya dadka inta badan loo dhahaa waxba ma raadraadi kartida, qaliinka gal, qaliinkaa la qaata qamqam, waana soo noqotaa burada haddaadan wax ka qabanin. Bacdal qaliin danahaaga waa soo noqon kartaa. Qaliinkana riskigiisa waxa waaya makaanka haddii burooyina wax laga jarjaro inuu dhiig fataho, hadhowna lagu dhaho am sorry ma seef garayn karno rixmkaaga, saasaa lagu tuuraa. Iyo in markaa haddii mar la disturb gareeyo oo la qalqalo ama wax lagu suubiyo, inuu ilmaba diidaba inuu qaadaba jag aad joogsato adiga dhan. Marka ilaaha ugu talagalay inuu isnadiifiyo, waata bil walbaba caadada laga sugto, xababaa ka yimaado kala nooc nooca. Of course meeshu waa meel nugul, so that's why infectionka oo high ugu yahay. Marka ogaashadana waa wax fiican, ilaahay baa wax og. Haddaad rabti inaad ogaato buro in si dabiiciya loo xeeriyo oo loo xaliyo, yaas waa loo xeeri karaa, laakiin adigoo diyaar ahaa lagu rabaa, adigoo faraxsan ducaysanaa, nafaqadina diyaar la ah ayaa lagu rabaa, waqtigana siinayo. Hayehe waa ka biibay, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu ilaah iraada. Cafiya caafimaad saaxiibadii aan jeclaayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.